okay solution asana saxabta hadda waxaan ka soo baxnay marka variables ayaan ka soo baxnay variables kan marka waxa u jeedeen x oo kala waxaan u dhiiba karay 1 y waxa u dhiibanay 2 oo hal number ah so array maxay tahay marka arrayda waxa waaye waxa loogu talagalay in multiple values u dhiiba karto one variable so alahan waxa rabaa numberada 1 2 3 4 5 6 7 ilaa 10 in la yahay haddii marka aan sameeynayo waxa ku qasbanaan doonaa inaan sameeyo let me array adaho haddaan sameeynayo waxa ku qasbanaan doonaa inaan dhaho variable 1 equal inaan ku shubo tusaale ahaan 1 kadibna inaan dhaho variable 2 variable 2 kadibna aan dhaho 2 variable 3 variable 4 variable 5 something like that so arrayda marka maxay noo xalinaysaa arrayda waxay noo xalinaysaa inaan dhaho variable ka magaciisa sheega waxaan dhahaa tusaale numbers equal aan leeyahay kadibna waxa u baasi doona numberada inaan rabo aan soo bandhigo tusaale waxaan dhihi doonaa 1 3 5 10 4 50 60 okay maxaa sameeyay marka dhowr variable 1 3 5 4 50 60 dhammaan waxa u dhiibtay variableska numberka ayaa laakiin variablada caadiga intaan ma awoodin hal xab marka ku shubto waa la joojinay okay so this is marka array way faa'iidada waxa waa in value badan loo haayo so see loo daawaca marka haddii ayadan inaad wada daawacdo arrayda dhan inaad wada daawacdo hadaa rabto waxaad isticmaalaysaa waxa la yiraahdo print array laga wadaa macnaha print kaliya waa jirta string yaa loo tagay laakiin hadda maadaama ay tahay array waxaad isticmaali doonaa print array kadib waxaad dhigi doonaa numbers so waxaad tagi doonaa page keena ku laabanaa waxaad dhigi doonaa refresh so ujeedid maxaa waaye array okay 0 1 1 3 5 4 50 60 kuwan waa fahn waa value waxaan maxay yihiin marka 0 ga maxaa waaye 1 kan maxaa waaye oo calaamadaha ku dhex jiro so arrayda waxa u shaqeysaa waa index based waxa la lahaa value walba wuxuu leeyahay godow leeyahay godkaas waxaa loogu talagalay in lagu aqoonsado valuegaas godka arrayda intee ka bilaabdaan marka godka arrayda waxay ka bilaabdaan 0 way ka bilaabdaan meeshan saa u jeedid muxuu ka bilaabday 0 ka bilaabanaa ilaa iyo wuxuu tagaa arrayda haday 5 ahayd wuxuu noqon doonaa 5 - 1 oo 4 loo aqoonsan doona sababtoo ebra laga bilaabo hal laga bilaabay saalan kan oo kala fiir wuxuu leeyahay 0 1 2 3 4 5y 5y laakiin maxaa u jeedaa haddii aan wax xisaabinayna dhaano wuxuu noqon doonaa 1 2 3 4 5 6y sababta maxay tahay 5 - 1 waa macnaa 0 waa laga soo bilaabay index markay tahay 0 waa laga bilaabo markay xisaab caadi ay tahayna si caadi ah u xisaabinaysaa tirada guud ah halka jareena okay so index 0 wuxuu u dhigmaa kan koowaad 1 wuxuu u dhigmaa kan labaad 2 wuxuu u dhigmaa kan saddexaad 3 wuxuu u dhigmaa kan afraad 4 wuxuu u dhigmaa kan shanaad 5 wuxuu u dhigmaa godka lixaad u dhigmaa okay so kaas marka waxa la lahaa index based way oo marka 1 inaad daawacdo arabto 0 waa leedahay ila ebro ka bilaawda idin dhahay indexka marka 3 rabno waxa dheena macna number 3 ka wada meesha number walba soo gali karo laakiin godka labaad marka arabto inaad daawacdo 1 ku aqoonsanayna tusaale ahaan printiga ayadana marka la daawacayo waxa isticmaalaynaa echo-dii aan arkaynay echo marka la aaminsan gareeyo echo waxa lagu talagalay in lagu daawaco string waxaa dhigi doonaa in echo numbers hadaa u dhiibto kaliya ma shaqayn doonto sababtoo ah integer iyo array ma laisku bedeli karo waxaan rabaa tusaalaha numberkan 50 inaad daawaco 50 intuu ku jiraa 50 wuxuu ku jiraa inta ka bilaab 1 waa 0 2 waxaan ka wadaa 0 1 2 3 godku ku jira godka afraad waxaa dhigi doonaa marka numbers of calaamadana furi doonaa calaamadan waa arrayda waxaa dhigi doonaa numbers of 4 automatic waxaa la yaqaanaa inuu 50 yahay hadaa fiirsaan marka aan daawaco refresh daadho maxaa la daawaca fiiri 50 haddii aad rabto number 5 oo kale in lagu daawaco waxaa saameynaya waxaa leedahay 0 ka bilaawda 1 2 ku jira marka waxaa dhigi doonaa numbers of 2 kadib waxaa dhigi doonaa refresh saa u jeedid 5 aa la daawacay hadaa rabto 16 waxaa dhigi doontaa 0 1 2 3 4 5 aa dhigi doonaa waxaa dhigi doontaa numbers of 5 60 nice so kaasa waxaa lahaa marka array faa'iidadiisana waxay tahay in value fara badan uu hal mar noo qabto
arrinkaas anagoo ka faa'iideysanayna arrayda marka waxaa jira functions loogu talagalay casharka xiga ayaan fiirinaynaa bye for now